dhif ka soo badi adaa ligiga siinayay adaa soo diray kanaasnaasi cilmi horta isdeji ani lif baa ku jiray lifkiina maba daawanayn caawo dhan lif adaa xalay ii dhiibay adaa soo diray adaa ka dambeeyey cilmihi dhegeyso ani adiga dadka mina isku maqallaa nimankan kaamarada dhabarkooda ka hadla horta iga aamusi aniga ilama hadli kara ani ila hadalsanduusaaakudambeeyey sheekadan adaa ninkan xamar ka wacay adaa garowa keenay adig iyo muuna boos histrigo dhan maalasa waa sheekaysanay adaa kuli nifaq u kaalay lambarkayga adaa xalay igu soo xuray lambarkayga adaa siiyey adaa yidhi niyow nin baa haysta tiktoki kaalayoo ka saar nifaqo horta adiga cidna tiktok ama saari karto kowdhe adiga mar ma ku rifaader makaa daba geeda isagana warbortis deji adiga adoo degan horta ila hadal cilmi maxaabaalkaaydhiigkacay baan qaadaya inaadal wandhiig badan hayo dadaan ku fanaanana way joogaan meesha oo inaadal ma caani ilaa caawanku ilaa xaal baan kulaa iska kaydaa naa ninkan dabadaad ka waday waxaa la ilaa oor wado iyo nin naagi wado midna kaama lixdo ninkii ohin caawa meesha kala tig difaqo difaqo caawo yo igu kaasoo diray waa la igu kaasoo diray yo igu kaasoo diray caawo ii sheeg dhifaqoodhigeyso hadaa ninka aniga aan lifka wax u gadgadayey ma aanaa lif ku jiri lahaa lifka kuma jirin aboowo lifkiina ma daawanayn dadka iskala sheekaysanayay haddeer waxaa la isoo qoray sundus dhifiq soo qabo dhifiq soo qabo comentig dhan laiga soo buuxiyey waa anigaa ku soo qabtay aniga halkaasaa ii saaran tahaa halkaa ma fahanta haddaba anigu ilaa caawan ciyaarayo waa xabeebsado ninkii sagaaj lix jeer baan ka badiyey bal ka sheeke adiga cidi kuma gaari karto burkan keliya lagu mariyo soo maaha imika adiga ma mar baan ku qanciyaa mar maana anaga hadda caadii ma ciyaarnaa istajiyo wejiga iska dhaqo yaa walaal game caadiya ma ciyaarnaa wejiga inta istajisid wejiga iyo madaxa iska dhaqo laba jeer baan kula ridayaa soodhi.